soomaalinimo soomaalinimo ma dagaal soomaalinimo wuu dagaalanay laakiin wax aynu ka faa'iidin ma laha waa dhulkeen ma garateeniyo ilmaa de rayalo waa in wicini calanka khaalaalanka xitaa meela wallaahi billaahi ilmaa de rayalo xitaa meelaha istraatiijiyadda ah in calanka soomaaliya la suro maa waa calanka khaatumo waa in meel kastoo muhiima uu suran yahay maxaan yow waxaa ka soomaaliya niyow war reer khaatumo idinkaa dowlad noqon kara meel u taagan oo aqoonsi raadiya niyow hadda koor baan daahir adaa ku haysta suldaane garowa intagay 2011 kowdhe garowa markaa saa u tegay barxadda barxaddan saa u eegay calamaan baa suran calanka budaan iyo calanka soomaaliya bay kuu sheegmay ka budaan baa sareeyey ka soomaaliya wuu hooseeyey waa 2011 waa waxaan ma jeerteenka ku jeclahay waxyaalaha horta marka ma jeerteen waa karbeeshaa in aad eero laakiin ninku wuxuu sax nimankaas waa laan dheeray waa smart wey waa smart horta waa niman tolkin war waa niman wax faansan ragga nimanta waa loo qaraaniyo nimankaasi waa niman aaminsan haddii soomaali oo dhan baaba'do inay iyagu noolaadaan niyo anwaad ruuxan qabaa caalanka soomaaliya in inaadar waa caalan inuu soomaaliya ugu filanba maalinta ay waayo waa nima wuxuu meel ka soo muuqday ilmaad ee rayaalo dadkan xunka ay baraha bulshada ka caytamanayaan loo qaban horta khaatumanimadu waa inay noqotaa feker aan inta la nool yahay go'in arrintaa waa idin ku raacay qofkuna wixii hoobday markuu wax wanaagsan qabsado thank you baa la yidhaahdaa waxaa wacan qofka laga gadaa runtaa fiican hadda fiidiyo baan soo daawaday qolkaba saasaan ku imid fiidiyoga kuu saaran s druush lanow waan garan waay waxaan war meeshan talma dhulkii ma bariga dhexaa macarabihiiba meesha sidana fikerkii khaatumanimadu yasiisi khaatumanimadu aad buu maasha allah meel wacan buu marayaa halkaa in horey looga sii qaadaa la rabaa hadda tiktokta aad baanu isticmaalaa marka waxaan arkaa qof markuu soo qabsado meeshuu odhan jiray reer hebel baan ahay wuxuu odhanaya qof yasiisi khaatuma baan ahay waana hadafka loo baahan yahay waayo isagu waa reer puntland kan kale waa reer maxaan ku dhahaa meel kale horta ilaahay baa mahadiska leh gaadhnay iyo intaynu qabsannay u malayn maayo maamul soomaaliya ka dhisan oo intaas intaa muddo la eg jiray oo tallaabo intaa la eg qaaday inuu jiro u malayn maayo waxaa la isku haystay oo baraha bulshada warwareegayay ma la xusayaa maalinta 29 la xusi maayo wari arrintaa waxaan qabaa madax baynu leenahay dhaqan iyo madax siyaasadeed hadday inagu hogaamiyaan oo yidhahdaan waa la xusayaa cid ka hor imaan karta ma jira waa biyaha kaa dhibcaan weliba waxaa loo xusayaa si sida la filayo 10 jeer ka sarraysa haddii ay xusi waayaan ayanaa waxaan ku dhahaa intaynu tala dhaafnayaanaan mucaaradad ku kicin taana taasaan ka odhanayaa haddiiba la xusa maxay noqonaysaa baa taala waxaa taal waxay noqonaysaa maalin calankeenaaloo 12 bisha 12aad maalina maamulkeenaaloo 6 bishii February maalina maalinta ciidamada s s c khaatumay noqonaysaa 29 sanad walbana waa la xusayaa waayo ma maalinta ciidanka 25kii waa maalinta ciidanku guulaystay reelaas aana taariikh weyn bay ku leedahay inaad yar waad mahadsantahay halka igu haki waa runtii wiilkaasi anigu xitaa anigu horta maalintaa magaca baanu bixiyey hadda reer buuqo way maqlaysan hadda inaa dhowr meel hadda ka horna waan sheegaa filaya maanta xitaa meel baan ka sheegay maxaa la dhahaa galabta marka meel tiktok aan ka hadlay meesha seynab qolka seynab khaatumo inuu habaar u maynaya qolkeeda marka niyo anigu maalintaa waxaanu bixiyey maalintii guusha s s c maalintii guusha ciidamada s s c waxaan u bixiyey maalintii guusha gobolada s s c waayahay daahiro waad mahadsan tahay dadka meelaha la taagan yaan la xusin iyo waa sidan iyo waa sidee dadka meelaha la taagan waa in wax laga dhaadhiciyo waa inayna inagi kalena u qaybsamin tiktoktu waa meelaha wax laga qiimeeyo waa in waxaan ku dhahdaa la yidhaahdo war maalintan waa maalintii ciidamada totala mitaba guul iyo waxaa abaalmarka laga yadmo waa maalinta ciidanka s s c iyo maalintii guusha
maalintii guusha uu yaqaanin ma dagaalkii labaad baa ka qayb garan adigu mise dagaalkii qababaan markaasi ahayd adigu ma ogi googlaha ka fiirin karta maalintii guusha marka loo yaqaan maalintii dagaalkii labaad ee adduunka ku guuleysteen hitler waa ayaa qoladii hitler soo qabatay baa hitler googlaha ka fiiriya hadda googlaha ku qori kartaan maalintii guusha waxa ka hadlayay waxaan maanta dhan ka hadlay hal bacad uu sameeyay noqdeen daahir oo meesha iga waalnaa daahir oo udgal ayay sahay waxa ay raacay 2 minutes to see you. Yeah, nikri wa war sagal wa war sagal iyo wani war sagal iyo. Wax yar ma shaqayn walaalo. Wax ma kala saarka. Ha. Oh sorry. Khiri. Marka dhahaysid maalin ciidan iyo maalintii waxa ciidan kala soo kala soo kabisho kala laga qaadan kara. Laakiin maalin oo TikTok dhan dadku kuugu macneeyeen adigoo dhanba kuugu magacaabayaan maalin soo kala ah. In loo qaato maalin ma aheen. Ardu komitiyada akhri waxa lagu dhahay waxa lagu caayay. فهميسين مدة كلاوت أنا ما كلاوت قال مني إني ضد محل دقال المدورة دروش يا حال دقال مش حال دقال مسي لبقى بيلسكم إذا معي ليه لبقى بيلسكم إذا هين وحلو الحكاية قدر ما شرته وحلو دقال دقال ما شر مش لبقى بيل دقال إذا كلا بحني كل شال السيم شيت بعد هذا ولا دقال مرة كلا بحي ولي المار خوف ده كل شال صنع ويا حن أضيق أو أقول دقال سابر عضان وكرين اسمه صي nothing وعسى كلت وعيب وعيد دولة إن سكوب بربر ديكتيد يو لبقى بيلسهم على يلا أنا وحاس حوار كاش shameful ويا كسا ها ما ينكر يراه داهرو إذا كوش يجي ما أنت جوش معها ما أنت جوشو هو بدن صايو كل بدن بتشرد وبهنت جاري أما أنت راوش أكو هري أنا ما كدم بيان ما أنت كلي أنا وبهنت ما بقولي سنة ولي جيبه بقولي سنة شري وحنا قلنا صهدي الله حسه والله هو مالك جوشة المال ما هاسوتنا الله حسه تسواتها يو تان اسبابر ديجيسي هيدلر يورب تغيب قميستي وروش كار ودا ما كاقب صدا يقبالا يديقامو دي سومال لان اما اسنام يساغ ماهين دي هيدلر ماهين اما ساكير يرا الصومالي يساقال بلا كل شي سكوي تالا يوناي نيوكو يهود ماها سيدة رقو ويس تلا ويس كبيا ويس باع صدا هادي اللا حصة يو و ايلا يهين ان اينو isku nimaadno anigu waxaan qabaa in go'ta cadeynta la isugu tago shacabku ay gacmaha kabaha ku qaataan ay iska duwan ki cerayo kale fiidiyowgiisi clipkii ki kale wareegay isugu garamaysan wallahi taasina waa hal abuur fiican oo magaalada uu sayu dhantahay bulshadu sayu dhantahay halkastay joogan gacmaha ku qaataan kabaha wallahi taas sax lagu yiri ciidankooda lagu bahdilo lagu jibiyo laga jibiyo كاسا كحراوة بدن بوقت نظر وحرب دي مهرطة مال حراوة بيا حيد قوشة كفر بالك جاري قوشة وحين قاعد مركين مدوني شون طافي عاني واركا ما يو أنو جيضا ميشا عام كلمة دانو لايو حووي واردي ما مرقي اسم مدى يحقو لعضا ايا تاتكي ديقا قدها تشوكي بحطي عارنتا وطان قولي ان الدبادة تشوكتا انا انو معارض كنو غنو بحانو خوص ودقنو ولا غير في عاني حي صحيح خلط بحطات مالتا maalta intaas ku raacdo wixii ka dambeeyay waa laga tashan karaa oo malayn maayo maalmada ma la sii xusayo mid kalena waa cadeynaya wareed ahaa taariikh badan baynu leenahay daraa washeed hadda waa aqtaano waaba walaayna ugu haystaaba maxaa la inoo haystaa oo weeyashayeen baa qariyay waqtiga ay joogeen oo waxaan raadaa iska waqti sabanu jahili aha iyo kuwi dambo aan ka shaqeyno aan kor usoo qaadin marka 25kii maxaan ku raadaa august waxaan Soomaali dhixid horay uga dhicin bay ahay haddii hadda fasla lagu dhaafana biro waa lagu la sheegay iyagoo waxa la doonaa maaltan soo guurnay iyagu qol kale waxa la doonaa maaltan aragu meesha ka kaxaynay marka say ahaataba khilaafka bedelay iska daayay oo la laha
كبها كعنت هذه لقوا قاتنا وأنت ورد أقوم مهمسنا أقوم معقول صن أنت كبها كعنت كورة قاتنا لقوا الحمد لله ولا قصارى يا هل كسر كبها يا شغل كتير يا وين السلام يا ورنيو هرت أن قلب كان حسك أنا ما مثلا إن شان لكن أبص إنه حسنه ويعني ده ذي رأس مالي ضعيف مال قد كتيري وأنا قد كده إن أنا أدبل دبنا أنا ما قبوا قف كنين كسي حنا يجي عيدا كان موريانتا إيش إنه كيريني كنين بتشوف كجود بحي ما كذب تراجع استيالة أو جذت كتيري أو نورش كده عي oo droogo qaadanayay kinina weyn oo amfetamiin la dhaho oo cocaine ta ka hooseeya cocaine muyu wax ka sareeya aysan jirin oo qaar kood aad saqafka wareegaysid guriga markaad cuntid bay qaadanayeen marka dadka noocaas adaynu inagaaba isqiimo tirayna hadaynu dadka noocaas oo godad ku jiray oo aynu ka didinay inaynu dabaaldegnaan uma qabo aan guulna anigu guushu ilaa aynu aradul baanto dhan gacan ku dhigno ilaa aynu isaaq jibino ilaa berbera wixii ka sukeeyay aynu cagta marino ilaa hanta harub la ka dhaco oo yaani ay 100 sano ama 100 sano dambe ay dib samay dambe soo qaadi waayaan anu markaas aan guulo arkaa umaba arkaa anu face 1 baan u arkaa goocada umaba arkaa in guul macna leh oo lagu faani karo anu umaba arkaa waayo face 1 face 2 face 3 dagaalku ma dhamaan dagaalku haddii aynu ku dhex jirnaa dagaalkii oo la soo burursanaya markaan uma baqabo face 1 waxaan uga dabaal degno iyadoo face 2 iyo face 3 iyo face 4 bayna sugeya anuu uma baqabo dad yar yar oo drugstiyaal inay oo god ku jiray inay u dabaal degnaan uma qabo taawidow aan ortaniyo fikirkan waa kula qabaa waana tan aaminsanahay anigu ka jawlaahan ilaa nimanka waxa weey berbera inuu cagta marino horta ka hor anigu dabaal degi maayo maal intaan soo fariisto xitaa farxi maayo farxi maayo been idii sheeg maayo dibnahaas uu ruugaya waa doobinaya waan qabo yeesnahay be maana mishinkaygii meel aan gaaray iyo hadafkaygii hadafkaygu go'ta adeer aan ka weyn u dhamaaday hadafkeenii sameeyay gaarnay hadafkeenii miyeynu gaarnay minaga nimanka xanuujinay soo kuma maahay oo arkaan inaynu hadafkeenii gaarnay kowar bar hal yaraan idin ku daro daa'im dow inaad yaro dagaal koojiga kowaad bin ku guuleysa shan wulay bar ka bal qiyaabay inuu yeesho hal baa idin sheegaya war xitaa nimanku iyagu markay nala doodayaan iyo doorkaas waxayna dhahan meesha nagula dagaalamaysay dhulkood dhulkii nibi ahay dhulkii nibi ahaa والله انت وخان كرهل يعني اوكي وانا فدو دينا لا سعرات اديك على هذه كورانيا ما انا ما نور سنقل يا مركان لدو دو ادير وين صوت